wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir oo ku soo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliland. Waxaana wasiirku tilmaamay in doorashadii ka dhacday Soomaaliland ahayd mid soo jiidatay indhaha caalamka. Doorashada waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore aynu qabannay dhowr arrimood oo waaweyn oo tiirar ah iyo qaar farabadan oo kale oo aan la soo koobin oo dhinaca farsamada. Marka ugu horreysa, waxaynu nahay waddankii ugu horreeyay ee Afrika ee ku gala nidaamkan sawirka indhaha doorashadan oo kale. Waxaanu nahay tijaabadii ugu horreysay ee Afrika laga sameeyo sababtaa awgeed baanay dunida oo dhammi indhaha ugu haysaa Soomaalilandna maqaamkeedii ama istaatiskeedii kor bay u qaaday doorashadan. Doorashadan waxay u dhacday si xora, oo aad arkaysay inuu qofku ku yuugay isagoo xora uu ku jiray. Waxay u dhacday si xora, waxay u dhacday iyadoo qofku uu raacayay nidaamkii sharciga ahaa oo komishanka doorashooyinku ay hagayay. Waxay u dhacday si xora oo waxay u dhacday iyadoo qofku intuu halkii loogu talagalo uu galay uu keligii calaamadinayay qofka uu doonayo iyo musharaxa uu doonayo. Dhanka kale, wasiir Cukuse wuxuu fariin u diray xisbiyada Soomaaliland isagoo tilmaamay inaan la kicin shacabka lagana hordhicin natiijada ka soo bixi doonta guddiga doorashooyinka Soomaaliland. Imikana natiijadii doorashadu may soo bixin, laakiin maxaa dhacay? Waxa dhacaya tala xumayaal ayaa doonaya inay dadka qaybo ka mid ah geliyaan wax rabshad wey. Waad arkayseen qaybo ka mid a magaalada Hargeysa ama qayb ka mid a iyo Burco qayb ka mid a iyo Ceergaabo in ka midaba waxaa ka dhacayay mudaharaado fafaalahoodu aanu fiicnay. Waxaan leenahay dalkan dagaal sokeeyo oo dambe kama dhacayo. Dagaal sokeeyo oo dalkan ka dhaca waxaa ugu dambeysay 48-kii, inan dambe oo 49-kii, inan dambe oo waxbarashadiisa ku waaya oo qaxoonti labaad gala oo Hargeysa mar labaad laga baxo, Burco mar labaad laga baxo, Ceergaabo mar labaad laga baxo. Wallaahi baanay dhacaynin. Ilmo yar iyo inan yaroo dambe oo gurigooda inta laga saaro waxbarashadeeda seegta, aroos dambe oo xalay aqal galay oo maanta la qaxax la yidhaahdo oo dambe ma dhacayso, umul dambe oo inta xalay toolo umushay maanta la yidhaahdo ilmaha ilkaha ku qaado ma dhacayso. Waxaan sabab ay u dhacdaa baan jirin. Ma diin baynu xoreynaynaa? Ma dal baynu xoreynaynaa? Mise dooqdad leeyahay iyo tartan inama galeen ayaa dhiiggooduna u daadanaya. Saddexda inan waa isku qoys, kii halaabana waa kii kale, waana madaxdii dalka. Shalay toolana waxaa haya nin ree awdala, saa dambena waxaa qabanaya nin ree laascaanooda. Marnaba dhiig ku daadan maayo, jamhuuriyadda Soomaaliland way jiraysaa. Ninkii damac ka hayo inuu tan khalkhal soo galiyo oo uu soo dhex raaco oo tala Muqdisho leedahay soo dhex dhigo oo uu dabadeetana yidhaahdo halkanay rabshadihii ka dhow yihiinowna, adeer suurtagal kumaaha. Inta badan waan ogahay ee waddani joogta, ee talaqabeenka, ee waayeelka, ee ganacsatada, ee culimada, ee siyaasiyiinta, ee sidan aan uga damqanayno kale uga damqanaya waxa dhacaya. Laakiin waan ognahay inta yar ee tirada yar ee doonaysa inay nidaam kale iyo wax kale uga faa'iideeyaan. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.